قال لوني او تجي رياضة يا Hello guys, السلام عليكم. اسكو صلاة شو عن اسرقل كمينون اني صلاة تمركلو كسو دوال فيديو عصب سو ما انتو حاس ميربا سيدك سو ارتن تيتلك برجيس مسبر او فرماج الاحلري قلنايو يعني معمعان سو معمعان بسلابة مركا حفرت خبطة سمان سكرتا اي مركا دلتت فتئنا معمعان انتو دو قروك جوكتت سو ماشان محا ليبتو عانو يو بحايستا سكر iyo wax yiriiso usbeh ana had ukun ku darro because ukun hada ku darto badana burku way ka adkeenaysa ukun ku darin so hada waxa ku dari qaando oo liibta ah inta aad qayso iyo hal qaando iyo bar oo sokor ah iyo waxa ku dara bur iyo cusbo so that's all aan isticmaal rabo maxaa sidoo kale inta iyo saliid ku darsanaysa saliid sida burku uu qasay because burku inta jilaa ka dhigtid way hada inta jilaa ka dhigta arabtidni saliid marsatid way oo gacmaha oo isheeg burkan marka qasay sida saliid ku darta so burku waxa isku dayda inaa ukun ku darin oo adkeenin so ciyuun ku soo barra hada adkeenin marka aad dubaysidni marka aad dubtidna jilaa oo noqona burku fahamtay so hada yani mara bilaad ku sii dheerado yani adkeeg oo idinka qaadaya musiiga saara so waxaa ka dib aanay soo laabanaa sida fidin markii laakiin barku waa inaa hadda marka qasa kadib 30 minit aad dhiga 30 minit kadib markuu soo khamiiro kadib ma xasmeena in ee waa duudu ba markii sin tanida dadka jooga adanka durtaye ila dubnaa tanida dadka jooga adanka durtaye ila dubnaa gaati ahaa okay guys arkusin hada 30 minit kadib boo soo qamira burka yani dad soo jilac oo soo fuural raba hada balka gacanta ku hayna maxaa waye jibnaha misjiska musafar maaja sadex asmaga aan u sheeda fahmi si uu maxaa isoo qorti madaxaan iyo tuma ku dhay so ee ka saad soo fiiqno qad ku soo fiiqoya asan maxaa wa inta si yiriiris oo jirtid inta ka badisid ma inta ku yiriisid ma aba ta jacsha inta jibna badan misjis badan ku darsatid you can juice it's your choice so ana had burka siiriska soo jirooya marka siiriska ugu jirnaa maxaa sameeynaa burka dhaxda kasoo gelinaa marka burka dhaxda kasoo gelisa oo duubaan ma arkeysiin tanidaad ka jooga adanka durtaye ila dubnaa tanidaad ka jooga adanka durtaye ila dubnaa gaati ahawe duqeeda quraay dahbe ila dur andra ma shaate shidam kusate dable ila dur andama shaatne shidam kusate dunidaat ka joga adanka durtaye ila dubna dunidaat ka joga adanka durtaye ila dubna jaati ahave dukega kaisa aragteen hada marka soo duugo oo jiska dhaxda soo galiye tan 5 daqiiqo soo dhigay haddana maxaa sameey raba ee aan caadi ahaan ta korka mariyay raba yani aan ii ukun wala soo dara laakiin sida sheego kunta adeega ka dhigaysa hadda laakiin waxa sameeyna aan kaliisa korka soo marina kadibna ovenka gelina yani inta aanaha mariy kadib mal dhigay laakiin inta aanaha marin ka hor marka duubay 15 daqiiqo soo dhigay hadda tan aanaha marka mariy kadib ovenka gelina ovenkan waxa ku sugaa ilaa iyo 20 daqiiqo kadib aan ovenkayga si kalaanto u shaqeeyo ovenka Soomaalida isticmaalaan mixay oo markuu rooti korga soo gudud oo hadan inta foornada ay damiyaan ay u daaran hoos u daaran ay hoos gelinay aan mixay aan foornada hal qayb leedahay oo kor iyo hoos dus hadda arkeysiin qaybtas oo kor iyo hoos leedahay u daara dus ayda iska bislaaneyso kor iyo hoos basa ka bislaana anoona daminin oo na wareejin markuu sido hoos korna muda saara hoos muda saara saxankaas ku jira foornada dhexdaas iska dhiga dusbeb ku xira kadib waxaa sameeyaa 200 u geeyaa kulaylka iyo 20 daqiiqo markuu sida 200 u geeyaa 20 daqiiqo suga soo sida in sheegay kor iyo hoos kala geeynaayna waa kana anuu xaqiiya meeshaas mar waxaad ee mar waxaad sanay waxay macneed ila tahay kor iyo hoos laakiin Soomaalida kor iyo hoos meeshaas ay ku saayaan aanu u kasaay hadii ibareysii waa in ducee lahay had sarko si weyn alxamdulillah soo bislaada masha Allah qurux loo ku soo baxay caani oo caanaha fadhiga isticmaala oo caanaha macaanka ah oo fadhi oo yacni adeeg ah caanaha kor oo shuurad kulayl waa caanaha adeeg yihiin soo asag soo kor dhalaalaya okay guys video wala soo kay hada cash thank you so much so don't forget to share subscribe and like oo kuma santa dawshada video gada inta la soo gartay inshaallah video ka xiga waxa jacayshin aan soo sameeyo comment iyo bye bye ciao